بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبض داود يلدمان سين ملك السياد شوكتان كنا سودا وادا وركة تلفزيون كقرن كتشمرية الصومالي لان وفتي كسعودا دلك كويت أيام مانتا بوغشو كوي مي دلك وحاني كسو دقين قرون كعالميغا بربرا ايربوت هالكاسو كسو دوويي وزيرك وزارة دا معدن تيبيها وزيرك وزارة دا بيرها اي وهلي نيان مدح كسعودا هاي دها كلوغ لا دينا عا بيرها ايا كرمير كسو مراي قار كميد اهدول بيريت كا كونفورتا قلبيد اي مغالا دهر جيسا. مدحوينها جمهورية الصومالي لان مدني احمد محمد محمود سيلانيو ايا كرمير كوسو مراي لده هرقيسا. مدحوينها جمهورية الصومالي لان مدني احمد محمد محمود سيلانيو وحو مخرب كيب بوغدي قوبو كمي دمجا لده هرقيسا. مدحوينها او اي سعود كن كوي هلينيين مرودي سمرو امين الشيخ محمد شرد يا وسير كان مدحتو يدا مدني حرسي علي حاتي حسن وحو تشدد سعودال كان مدحوينها او كوم راي ميلو كمي دمجا لده هرقيسا اي لحريدا ان دين ايو اوغاشها حالة دنولوليد اي ددوينها. وحو مدحوينه مري غار كميدا قوبها اي كاديكتان ددوينه او اي كميدا هايان تار سوبر ماركت ايو ادنا سوبر ماركت ايو هوتيل كاكاه كسوكو برتمها سوغي مغالاد هرقيسا يدو قوبها سي اي سي ديرانو غسو دوويين ددوينه ايو كاديكان ايي وحو مدحوينه سو مري سوغ برتمها مغالاد هرقيسا او قهرين وحانو كوري هوتيل كاكاه او اي كسو دوويين سلادين شعب إيه وحقارد كليو هالكاسي كسوغنا وحانا مددي هالكاسي او مدحوينوه كسوغنا او بوغدي قبلوغو تلقالي ما ويلينتا اوبادكا هالكاسي او اي كسوغنا ين كونسو دوويين حبنا اسكوغو تيرا والدين إيه اوباد كودي كواسي او يغو تلمامي سيدا يغو فرحسيهين بوغشادا مدحوينوهوغا intaasii kadib waxa uu madaxweynuhu dhaxmaray suuqa weyn ee caasimadda isagoo uga gudbay goobta ganacsi ee Star halkaas oo iyadana ay si diirran ugu soo dhaweeyeen dadweynahii ka adeeganayay iyo ganacsatadii iyagu ku hawlanaa iibinta ganacsigooda. intaasii kadib madaxweynuhu waxa uu maray suuqa ganacsi ee Adna Supermarket waa markii labaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo uu booqdo suuqyada magaalada iyo goobaha ganacsi ee dadweynuhu ay ka adeegtaan waxaana tan ay muujinaysaa sida xukuumadda haatan ay u daneynayso la socodka iyo ogaanshaha duruufaha nololeed ee dadweynaha. wafdi ka socda dalka Kuwait ayaa booqasho ku yimid dalka iyagoo ka soo degay garoonka caalamiga ee Berbera Airport halkaas oo uu ku soo dhaweeyay wasiirka macdanta iyo biyaha. وسيرك وسارة معلنتا يبيها دلك جمهوريدا سومالي لان حسين عبدي دعالي ايا مانتا كسود ويي وفتي كسو دلك كويت وكسو دقي مدارك مقالة بربرا وسيرك معلنتا يبيها ايا شيقين وشددها سعودالك وفتي كي من دلك عسي كويت اي كدب بيسي سعودالك مدحوينيها دلك جمهوريدا سومالي لان مدانا احمد محمد محمود سيلايو يوفتي قوه وقامين اي اي كتا ين دلك عسي كويت برتمي سنة كان اي نكو جرنو اسلام مرك عسينا اي سومالي لان ايو سيدا معاوما اي كودا غيد ولدا كويت واي كمدي هين عيلا يرين بيا صوصار او لقا هير قالين ايو ميلك على ديوان او دالك افتي هدادي هنا يا او اي هذا الله وذا هذا الله بروح الله وذا يشان بقولك كويت ايو يحكم ديسا او اي مركا وحيا لو بنا كوبا قادين مركا وحيا لك ان شاء الله ديق دا مدحوينا لو بنا قادي بيرغاس كويت تغي ان هردعي دي مانتا ان مالك المانتا حينو هلكم وفتي كويتي ايا ينو غيمي وانا نجي قدومي هقوبا قان كورت een sida aan marka warku nagu soo gaaray deew socdaana waxa weeye deeqdiintii ugu horreysay ugu horreeyay ayay sidaan oo eelalay ugu kusay oo isugu jirtay ayaa deeqeyd maay raashin labadaba. wasiirka macdanta iyo biyaha Xuseen Cabdi Ducaale ayaa sheegay in sidoo kalena ay wasaaradda macdanta iyo biyuhu ay ku hawlan tahay sidii dalka looga soo saari lahaa khayraadka kala duwan ee dabiiciga ah sida natural resources sida shidaalka macdanaha ay ka midka yihiin dahabka iyo dheemata iyo dhuxul dhagaxdu. wasiirka macdanta iyo biyaha ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan shirkadaha ajaanaba oo ay sharci u siiyeen inay waddanka ka bidaan shidaalka iyo macdanaha kale ee dalka ku duugan.
وعنا وشيغي وسيركو وسارد ان اوفيل ايو وسارد حان اينا اي دالكا وكتش رويس مركاسين وكبه حوش دال وفي اللامي دي هاي يمن هو ارغس ورشادو بدا عسلين عكلي تالا او بطرول لغا بدان لغا هلاي او اي مكان لغا قوضو او لغا سو سارو ما دام جيولوجيين اللامي دي هاي يمن ما دام افافالة بدان لغا هلاي دالكين او موشينيس ان ميشي بدر كتشرو وحريلي شكيان كتشرو ان شاء الله وبسانا وبشالا هاي حديش سهم فرسمية دالكين لغا سمايه ان شاء الله لغا سو ساريه وزيرك معانتا يبيها وحاكراه وشيغين ودوان وسعلال وكوتاك دالك عسي النوروي اي دورد دالك عسي اي بلان قادين اي سومال لان اي كعود وانتشروه لدينا عاشي دالك يبا قبدي وزيرك معانتا يبيها اي اوحا وشيغين وسالدهان اي وقوشي سنتها اي سيدي اي حوق او ساري لعايين حولها بيو صوصارك عشي دالك اي معدنها كالي دالك محي النوروي نقع ونسا حديات صوكفت waxweeye waxyaabaha reeli waxqaalka ay ku balan qaadeen waxweeye in ay xagga shuruucda haygada iyo maamulka ee shidaalka inaga caawiyaan way waa dawlad aad iyo aad ugu xil dheer maamul wanaag xagga moqti yani khayraadka shidaalka inala dhisayaan insha Allah xagga shidaalka wasaaradda directorate ka petroleum kana la dhisayaan waxay imka balan qaad weeye wax deymka ay deeno soo saxayaan ma aha laakin waxay yahay waxaan ku balan qaaday arrimaha weeye Cabdi Salaan Xariir TV ga qaranka Berbera wasiirka wasaaradda beeraha ay weheliyaan masuuliyiin ku lug leh dhinaca beeraha ayaa kormeer ku soo maray dhul beereedka koonfurta galbeed ee magaalada Hargeysa kormeerkan ayaa ujeedadiisu waxay la xidhiidhay xogal buuxa sida ay ugu noqon lahayn hay'adaha caalamiga ah ee deegaanada ku sugan samarkaasina wada jir wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka dabiiciga ah ee deegaanada beeralayda ee koonfurta galbeed ee gobolka Marood Jeexo ay ka mid yihiin abuurin xareed xagal iyo dhoboolaq ayaa wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland Faarax Cilmi Geedoole waxa kormeerkiisa ay ku weelinayay masuuliyiin aqoonyahanno ka socotay wasaaradda beeraha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ka mid ah UNHCR WFP FAO IFA DRC SCF Hafayoko Candlelight Addo iyo hay'ado kale oo caalamiya muddadi ay kormeerkani ku guda jireen waxa wasiirka wasaaradda beeraha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Faarax Cilmi Geedoole iyo madaxda kale ee wehelinaysay warbixin oo halkaas ku siiyay madax kala duwan oo iyagu dhinaca beeraha ku taxaluqa madaxa tababarada beeralayda gobolka Marood Jeex ayaa waxa uu ka waramay dhibaatooyinka had iyo jeer la soo gudboonaada dhulka beeralayda ah ee deegaanadaasi iyo muhiimadda ay leedahay in si degdeg ah wax looga qabto maadaama xilli roobaadyada ay dhibaatooyinkaas yimaadaan waxa mas'uuliyiinta hay'addu ay soo kormeereen habka beer qodalka casriga ah oo qalab ay hay'adda UNHCR ugu deeqday kaasi oo amid loo isticmaalo qodista beeraha geesta kale waxa ay kormeereen dugsiga tababarka beeralayda ee Abuurin oo tababar ka socdo kaasi oo la xidhiidha barashada noocyada siidarka beer roobaadyada iyo sida beeraha looga badbaadiyo carro guurka iyagoo geesta kalena u kuur galay dhibaatooyinka wadooyinka badani ee beeraha dhexdooda ka sameysma ay u geystaan beeraha xilliga roobabka waxay eegeen goobo iska wax u qabso ay kaga shaqeynayeen dadweynaha deegaanada xaraf iyo xagal waxaana ugu dambeyntii madaxdaasi qada sharaf ay u sameeyeen dadweynaha deegaanada xareed iyo xagal gudoomiyaha gobolka saaxil iyo masuuliyiin ka socota hay'adda nared ayaa gudoonsiiyay deeq raashin ah deegaanada Huduse iyo Lafaroog wararintaas ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga gobolkaasi saaxil Muqtar Cabdiraxmaan maamulka gobolka saaxil iyo kuwa ka socda hay'adda koorta gaafooyinka ee Soomaaliland ee Nerad iyo xubnaha tirsan shirkadda Ashari Qal Khayr iyo Imaaraatiya ayaa raashin gaarsiiyay ilaa 550 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku dhaqan tuulooyinka Hudisa iyo Lafaroog oo labaduba ka tirsan gobolkan saaxil waxaana halkaas lagu daaqay dadkaasi raashin mucaawima oo isugu jiray bariis, daqiiq, sonkor, saliid iyo waliba daasadaha caanaha iyo halkaasina dadka ka hor inta aan la siinin raashinkaasi loo qaybinayay kaarar ay raashinkaasi ku qaataan si rasmi ah ay gacanta uga gelinayaan dadkaasi danyarta ah ee aadka u jirsan ee loogu talagalay in raashinkaasi lagu deeqo
guud ahaan ba qaybinta raashinkaasi ayaa si nabadgelyo ah uga dhacay deegaanadaasi lagu qaybinayay raashinkaasi gudoomiyaha gobolka saaxil maxamuud cali saleeban ramac oo goobjooga ah goobaha dadkaasi danyarta raashinka lagu qaybinayay ayaa isaguna si weyn ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadanaysa u gargaarida iyo waliba wax u qabashada dadka danyarta ah ee isugu jira dad jilisan oo aan iyagu awoodi karin baynaayay la soo baxaan waxyaabaha daruuriga ah ee la qabto iyo weliba dadka waayeelka ah iyagu taag dareeyay dadka danyarta ah iyo kuwa ay abaaruhu saameeyeen gudoomiyaha ayaa si weyn ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadanaysa mucaawinooyinkaasi lasoo gaarsiinaya dadkaasi danyarta ah runtii halkan oo ay laba jeer iyo kuwa isku xiga dhibaatay ka dhacday oo xalli uu ugu dambeysay ay daaro badan dumeen sida mth-ka ku aragtaan ayaa waxay isugu qayb eegmay in raashinkaasi loo qaybinayay dadkii ku soo barakacay abaaraha iyo kuwii xalayta dhibaatay iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay shirika tuushaariiqiya alkhayriya alimaaraatiya oo iyadu ah mu'asasada kusoo deeqday raashinkaasi dadkaasi danyarta ah maxamed sheekh oo isaguna ka socday hay-addaasi ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sidatan oo ku socda hay-adda samafarka ee jamciyadda sharaf alkhayriya waxaan ku qaybinaynaa maanta u jiso 250 family annagoo kasoo qaybinay maanta dabad gubadle daarasalaam boorame sideed meelood oo dalka gudoomiyaha hay-adda kahortaga afooyinka ee nerod maxamed muuse cawaala ayaa waxa uu sheegay in ay si habsami leh ay u socdo qaybinka raashinkaasi dadkuna ay yihiin dad danyar oo u baahan in si degdega wax lagu qabto taasi oo uu dadka jamhuuriyadda somalilan ku dhaqanaa ugu baaqay in ay dadkaasi ay u damqdaan abaaraha iyo weliba dhibaatooyinka kale ay hareereeyeen ee u baahan in loo gurmado si degdegana wax lagu qabto hay-adda raxma alkhayriya ayaa deeq raashina gaadhsiisay deegaanka malowle munaasibadda qaybinta deeqdan oo isugu jirtay sonkor bariis iyo daqiiq waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta hay-adda raxma alkhayriya xildhibaan maxamed xuseen xaaji ciise oo ka tirsan golaha wakiilada ee somalilan iyo odayaasha deegaanka malowle gudoomiyaha hay-adda raxma alkhayriya ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in deeqdan raashinka ah ay soo gaadhsiiyeen jaaliyadda austreeliya oo xidhiidh wada shaqaynadoo mugli ka dhexeeyo hay-addooda gudoomiyaha hay-adda raxma alkhayriya cabdalle maxamed ibraahim waxa uu intaasi ku daray in deeqdan oo uu soo gaadhsiiyey hay-adda wakiilka jaaliyadda austreeliya jimcaale axmed caynaan ay ka kooban tahay sonkor bariis iyo daqiiq waxaanu gudoomiyuhu xusay in 56 qoys oo ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka malowle ay gaadhsiiyeen deeqdaasi islamarkaana ay u qaybiyeen xildhibaan maxamed xuseen xaaji ciise oo ka tirsan golaha wakiilada oo isna halkaasi hadal kooban ka jeediya ayaa sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee deeq noocan oo kale ah la gaadhsiiyo dadka deggan malowle oo ah duleedka dhinaca galbeed ee magaalada hargeysa waxaanu intaasi ku daray inuu mahadnaq u soo jeedinayo hay-adda arraxma alkhayriya iyo jaaliyadda iyadu soo ururisay deeqdan raashinka ah odayaasha ku dhaqan deegaanka malowle oo hadallo kala duwan halkaasi ka jeediya ayaa sheegay in dadka ku dhaqan deegaanka malowle ay kala siman yihiin abaarihii iyo roob la-aantii dadka saamaysay isla markaana ay tahay markii ugu horreysay ee lasoo gaadhsiiyo deeq noocan oo kale ah hay-adda raxma alkhayriya ayaa ah iyadu hay-ad inta badan kaalmaysa dadka danyartaa isla markaana aanay ahayn markii ugu horreysay ee deeq noocan oo kale ah ay gaadhsiiso dadka wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid a hay-adda waddaniga ee masna foundation iyo xafiiska samafalka madaxtooyada ayaa raashin deeqa oo gargaara gaadhsiiyey 1000 qoys oo ka mida dadka danyarta ee ku dhaqan degmada salaxle iyo deegaamada hoos yimaada raashinkan gargaarka oo ay ku deeqday dalladda caalamiga ah ee dhallinyarada islaamka waxaa loogu talagalay in lagu taakuleeyo dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan arlada somalilan
وعنا مناسبة دي لغو قيبين اي راشين كاسي غوبجو كا ها مسؤولين كا سعوطة حافيز كا سمافر كا مدحتو يدا مسؤولين تا دقم دا سلح لأيوه مسؤولين تا هاي أدا ودان اي اه مسنا فونديشن اي ولي بو حبنا كا سعودا دلد عالم اي اه دل يارا دا اسلام كا اوفر دي قودو يهي دل كا سعودي عربية بدوبيا هاي أدا ودان اي اه مسنا فونديشن محمد حسن حاشي وحال كاسي كهالي ايا كور رمي هولها سمافل اي اول الكودو كودة دلك وعنو تلمامي ان راجين كان ديغضا او غيب كي هاي هولا سمافل او اول الكودو دلك كودو اسلامركانا اي سي وادي دوران هولها سمافل اي لوغو قرمينا يددك اباروه ساميين ماريا حفيز كان سمافل كان بدحتو يدن برو آمين محمود ديري اي سعيد عبد قبوبي وكتر سان حفيز كاسي ومناسبة داسي اكا هالي ايا شيغي ان حد حكومة داها تنحل كهيسا انتي اي جرتي راشن قرقارة او فرابدان لقارسي ديقام بدان وكتر سان دالك سومالي لان اسلام مركانا وحايت المامين حكومة دادال حوغان اقاشاي سيدي وحلوغو قبل لها دادك اباروه ساميين وحاكالي اي حسينين حفيز كسامافل كان مدحتو يدو قرشين ايو برنامجو هورو مارينيت او لدون ايو ان لقهير قليو ديقام دا سومالي لان وحاكالي او هالكاسي هادن لوكتش ديي قدوميها دقمدا سلح لي اسماعيل يوسف ايو محمد ايد دنبيل او كميدا سياسيين تا حسبقا كلمية كسو جيدا دقمدا سي سلح لي وعن اي امهد عليين هاي ادها سمافالك اي ديغدن راشنك اح سو غارسيي ادادك ديارتا اي ابارو ساميين وعن اي شيغان ان راشنكاني وكسو بيغمي وقت اد اللوغو باهنا او اي دادكو جلح سنايين او دنبينتي وحا هالكاسي هادا لو كتشي ديي مسوليين كسوعتي دلد عالمي غير دلي يرادا اسلام كو وحان الشيغان ان راشن كان غرقار كيهي قيب كيه هاي ديغ راشن او غرقار اه او هاي ادود او غطالة غشيشان كون او غيس او كمي دادك دنيرتا اي كون دغان ادالك سومالي لان تاسي او اي تلمامين ان لقايبين دونو مال مها سو صعدا gudambeyntii waxa halkaasii hadal loo ka jeediyay qaar ka mid ah dadkii raashinka loo qaybiyay waxaana ay u mahadceliyeen xukuumadda Soomaaliland iyo hay'adaha samafalka ee deeqda raashinka soo gaarsiiyay Barasaabka gobolka Awdal ayaa ka hadlay tartanka xafiisyada ay yeeshaan wasaaradaha qorsheynta iyo maaliyadda Hoolka weyn ee xarunta Barasaabka gobolka Awdal ee magaalada Boorama ayaa lagu qabtay qandaraas ay ka qayb qaadanayeen NGO-yada wadaniga ah ee ka hawlgala gobolkan Awdal kuwaasi oo ku tartamayay qandaraas loogu talagalay in lagu dhiso dhismayaasha xafiiska wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda maaliyadda qaybta customka waxaana mashaariicdaasi dhinaca maalgelinta ka qayb qaadanaya hay'adda USAID ee maalgelisa mashaariic kala duwan oo dalka Soomaaliland laga wado waxana iyaguna ka qayb qaadanayay hay'adda IOM oo iyagu qandaraaska kaalintooda ka qaadanayay waxa goobjoog ka ahaa agaasimayaal ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adda qandaraasyada qaranka Soomaaliland waxana halkaas ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci waxana uu ka waramay in wax weeyaan in maareeyay la xoojiyo een kaabayaasha dhaqaalaha maamul wadaaga iyo lana caawiyo nidaamka daadejinta maamulka shaqada dhaqaala kulinta shaqaalaha shaqaalaynta arrimahaas weyaan objectivkiisu strategic focuskiisu ama wuxuu ku gargaraysan yahay in dowladda laga caawiyo sidii ay maamulku u daadejin lahayd sidii maxay ahaydee loo samayn lahaa maamul wadaaga in la xoojiyo danka kale deegaanka degmada Lughaya ayaa waxaa ka soo yeedhaya in dad baraka ayaalo kala duwan ay imiga ku sugan yihiin magaalada Gargaara halkaasi oo ay dadkaasi oo ay xoolahoodii kaga dhamaadeen abaartii dhawaan ka dhacday deegaanadaasi waxana halkaasi ka hadlay maayirka degmada Lughaya Baxsane Saciid ayaa waxana uu sheegay in dadkani baraka ayaasha ay xoolahoodii kaga dhamaadeen abaarihii daba dheeraaday inu ilaahay kulley u soo gurmado ilaahay raal khayr qabtay ilaahay dadkan soo gaarsiiyo habay kulley ilaahay unbaa wax dhargin karaa kaafay karaya kulley tirada hadda gargaara ku sugan waa 300 qoys dhammaan tuulooyinka ka tirsan degmada Lughaya tuulo aan dadku ku soo qaxin waa tuulo aan jirin hasal uu khaabannaado dadkani oo noqday qaylaadhaan inaanu soo gaarsiino ummadda adduunweynaha
يحكمه سوقا سنبدا خريبة تريس كل وحيقنا هالكاس كان لي ذات كي كسب ركع دجانا دي كلا دوانا أنا كان تي وإحنا كري عبود طالو ما خلنا وإحنا وعبد يلا ما خلنا ما وري ما البو سرع دي واحد دجاج وراها ما لسه جار أي ميت كاري باهي ما نخين تي وصوب ركعناي رأي خلنا ما وضو وصدق خلاص كلا بركيسنا لكن باهي ونقولي يتوقع جب تير خيتنا ونقدر ما هذي وعافي تي في قناة سوماليلاند بورما دخاتيرتا قبل كتاق دير ايا كودا واقعي ان اي سي متدوعني ما اوغا هول قلي دونان كلية دا عافي ماد كاية چا معدى مقال دا سي برعو dirta gobolka togdheer ayaa maanta markii hore ay daboolka ka qaaday inay si mutadawacnimada u dhaqaajiyaan qaybta caafimaadka ee jaamacadda burco inka badan 12 dhaqtar oo maanta soo saaray go'aankaasi ayaa waxay ku dhawaaqeen inay sidii bulshada loogu celiyo aqoonta ay u leeyihiin kaalintan ay si rasmi ah u la wareegeen gacan ku haynta iyo hawlgelinta qaybta caafimaadka oo ay wax ka bartaan ilaa 25 arday oo ka mid ah ardaydii ka soo baxday dugsiyada sare ee dalka maamulka qaybta caafimaadka ee jaamacadda Burco Dr. Cabdullaahi Sheekh Maxamed Cusmaan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu cadeeyay inay u diyaar garoobeen inay hantiyaan qaybtan caafimaadka tan inta ay ka maray dhalinayaan dufcada kooba iyadoo tan iyo intii la aasaasay qaybtaasi caafimaadka ay gacanta ku hayaan dhaqaatiirta gobolka Togdheer Dr. Cabdullaahi walaalay ayaa waxa kale ugu baaqay jaaliyadaha dibadda ee ka soo jeeda gobolka Togdheer inay gacan ka geystaan siday u hirgali lahayd qaybtan oo halbowlo ay u baahan tahay bulshada isla markaana waxa uu ka codsaday dhaqaatiirta go'aankan soo saartay in si rasmi ah looga dhabeeyo fikirkaasi وكمل هاي دكتور عبد القادر مرغوب هي وان مودني يانا مكاي دوتنا مويا غاميو سيما غامي سنة كان سولو بي كان كان وانا هو قال لي هي مع دكتوري هاي الشغله اللي بلا ما ننسى شيء لح ساعه هي ام حيتي لح مارمو go'aankan dhaqaatiirta ayaa waxa uu ku soo beegmay xilli aanay xarunta jaamacadda Burco xamili karin inay dibadda ka soo kareysato ajaanib ama aqoonyahan caafimaad oo buuxiya kaalintaasi iyadoo bulshada gobolka Togdheer ay sii fidayso maalinba maalinta ka dambaysa Yuusuf Ibrahim Warsame TV-ga qaranka Burco ciyaartoyga gobolka Gabiley ayaa soo dhaweeyay ka qaybgalka ciyaaraha gobolada dalka ee lagu qaban doono magaalada Burco wararintaas ku saabsan waxa noo soo diray wariyaha gobolka Gabiley Nimcaan Deeg Ibrahim kooxaha heerka koobaad ee kubadda cagta ee gobolka Gabiley ayaa si diiran u soo dhaweeyay go'aankii ka soo baxay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland waxayna xulka kubadda cagta ee gobolka Gabiley ay ku hanbaliyeen wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha waanka geesinimo la ka qaatay tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee gobolada inuu ku daro xulka kubadda cagta gobolka Gabiley tobaraha xulka kubadda cagta ee gobolka Gabiley Kaysa Daahir Ahmed oo warramay TV-ga qaranka ayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasaaradda ciyaaraha ba ku hanbaliyeey go'aankii geesinimo lahayd ay kaga dhawaaqay ka qaybgalida tartanka ciyaaraha gobolada lagu qaban doono magaalada Burco ee gobolka Togdheer tobaraha kubadda cagta xulka gobolka Gabiley oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa wax yiri Gabiley aan u qayb galno taa waxaanu hadgaar ugu hambalyeynaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha oonu leenahay yar iyo weyn dhalinyaro iyo odayaal oonu ku hambalyeynaa mudane wasiir aad iyo aad ugu mahadsan tahay waxa kaloo ka yar hadli lahaa kooxa maadaama aan ahay tobaraha xulka gobolka Gabiley inaanu soo xiri doono ciyaartooyo aad iyo aad u qiimo badan runtii guul fara badanna aad rajaynayaa inay soo hoyn doonaan weli waxa lagu sidoo kale dhalinyarta kubadda cagta ee gobolka Gabiley ayaa siyaabo kala duwan soo dhaweysay go'aankaasi wasiirka iyagoo sidoo kalena sheegay in gobolka Gabiley uu ka mid noqon karo gobollada ugu horeeya ee hanta koobka gobollada iyagoo sheegay in ciyaaryahanada kasoo jeeda gobolka Gabiley yihiin kuwa u dhiiran dhinaca kubadda iyo sportska Soomaaliland ugu horeeya isla markaana sanadkii 2002 galay kaalinta semifinalka iyagoo haatana u diyaar inay guulo ka soo hoyaan dhinaca sportska maadaama yihiin gobollada ugu horeeya kubadda cagta waana markii ugu horeysay dhalinyarta gobolka Gabiley ay si dhiiran u soo dhaweyso tartankan lagu dhawaaqay dhowaan ee lagu qaban doono magaalada Burco
magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Munaasabad lagu furayay dugsiga Surad ee magaalada Ceeri Gaabo ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Munaasabad ballaaran oo lagu maamusay furitaanka sanad dugsiyeedka 2012-2012 ee dugsiga hoose dhexe Surad ee magaalada Ceeri Gaabo ayaa lagu qabtay fagaaraha dugsigaasi. Munaasabadaas ay si weyn u soo gaasimeen maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi ayaa waxa ka soo qayb galay maayir ku xigeenka degmada Ceeri Gaabo, madaxda wasaaradda waxbarashada ee gobolka, waalidiinta, ardayda dugsigaasi iyo marti sharaf kale. Maamulaha dugsiga hoose dhexe Surad Cabdi محمود ورسمي او غران با مناسبه داسي كاد لي ايا فافاهين كبعي هير كحالة دا وحبرشة دكسيقا سي كلمة دكسيقا سند كان كقل امتحان كي شهادقا هيا دالكا سقا حسينة ان ارده يو قدب عاس ري قبل كسناك وكسو بحي دكسيقا دا سرود هلكا امتحان كي شهادقا هيا سند كان جمريد السمال لان اي دكسيقا دا كقل ان كال انت شناد واكلو معمولو انت الرعيين والدين يا معمول الاهم با اي سودا ويين تلابدي حكومة دو اي قادية كوة جانيد دافتان كفيقا ارده دا انك ستوب ويريدين عاكلان اي ارده سميشة كسارتي خرش كي سعود سنتا هولاها معمول كدكسيقا سي واكلو معمولو انت الرعيين سيدا لو قباهين والدين تي معلمين تي سريخ عشان لهايين سيدي لو دبولي لها ويحي باهية دكسيقا سي كتيرا دوميها قدقة والدين تا دكسيقا سورد محمود ورسم عرالة ايا ساقنا دين عيسى سيوي نقوم مهد عليي مامل كي معلمين تا ددال كودا دين عهور مرنتا وحبرشوه دكسيقا وعنو بلن قاداي ان والدين تا دبولي دونان وحي باهيا كتفوين مامل كي معلمين تا دكسيقا سي دكسيقا سادة سورد ايا يقون هالكاس كسان بردقة مستوها قوانتو دا يقو هالكاس نال لقادة انجريسي دي عرب دا كاسو چي دي خطبادة كوة چهان تايدا قوانتو دا وكلا يقون هالكاس كاد لي حبنا عدو تربضان ويسوكو چرا مسؤولين والدين ودمانتود بغيري دادالك معلمين تا ايو مامولك دكسيقاسي يوغو قربتشو قوبالك هيداها سمافالك ايو حكومة دباوغو باقي انا اي دما استيران ويحي باهي دينا عوح براشاد دكسيقاسي كادمان انك ايوكا وسارد وح براشاد قوبالك سانك احمد عيسى عبد السيقو ويسنو مناسبة داسكا الله ايا كود ارادي مقع دكسيقان اسو هي قوبالك ايو كورر كاتيرادة ارديد دكسيقا دا سوق ليسا تاني انتي حكومة دا عصبة كدافتي لاك تيفيقا والدين تلقى قادي تري ارقاياك دكمد ارقاما محمد والدعالة هي يساقونا دين عيسى كور رمي السيدة مامل كودة دولادة وسايد ديار كوغيهين تاقيريدة يدي ريقلين تا وحبرشادة دكسيادة وصد حياة دقمدة عيرقابة ما انتي ما يركو حيانك دقمدة عيرقابة هالكا سيشاهدين كوكو دونسي ارديدي صفكة هوريكا قلاي نتيجة انتحام كالسنات كي دكسياد كي لصود عفاي ومحمود محمد حسن صراف تي فيقى غرنك الصمالي لان داودين تاس وحي نوغي غور وحي نسو غاري تاني انتين كوكو المدونو وركن ورك حيقى وحان دين كو دافينا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.